afurkan ay sameysay jamciyadda khayriga ee wanaag fariidda iyo xumaan reebidda ayaa sanad walba waxaa lagu afuriyaa dad gaaraya 200 oo qof oo aan awoodin inay helaanin afurka. Barnaamijkan ayaa waxaa loogu magacdaray afuri walaalkaaga Sooman oo aan haysan wax uu ku afuro, maalintiina ku bixiyo $3 oo keliya. Jamciyadda xumaan reebidda iyo wanaag fariidda ayaa barnaamijkan waday muddo sanado badan. Sheekh Yaasiin oo ka mid ah hormuudka jamciyadda ayaa xusay in ay barnaamijkan wadeen ugu yaraan 20 sano. Alxamdulillah rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa afurkeennii jamciyadda al-amr bil macruuf wa nahyi cani lmunkar ay si joogta u samayn jirnay sanadlaha ahaa ee bisha bilowgeedii ilaa maxaan ku dhahaa dhammaadka ay samayn jirtay. Afurka dad walaalaha oo muslimiina ayaa la baxaa jamciyadduna way fulisaa, waana isxilqaan walaalaha ku yimi ka yimi xaggooda. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalaha oo u jeedaan waa sadaqadii, waa taas la afurayo xilligan iyadoo afura afka lagu hayo oo la cunayo. Sadaqadiina alla baxdeenna waa taas, annaguna insha allahu ammaanahayaal gudbiyaal baan nahay, waana haynay waana gudbinay. Allah idinka aqbalo sadaqadiina soo dhawaada. Maanta waa bisha Ramadaan, waa dhowr beri weeye, wax badan baa inoo haray. Waxaan rabnaa inaan sii wadanno ku afuri walaalkaaga Sooman maalintii $3 barnaamijkii ahaa oo soo socday 20 sano ku dhawaad. Sidii buu socdaa isma bedelin, si taxornimo leh, si tartiiba, qof walba tartiibtiisa. Walaalaha inna halkaana lagu afuriyaa, inna waa loo qaadaa, inna guryahaba loo geeyaa, inna maxaan ku dhahaa si kale oo makhaayad aha ayaa loo afuriyaa. 4 xarumood ama 5 xarumood goobood oo kala gedisan ayay isugu jiraan. Waa qayb raashin qallalana, qayb qoyan oo dhowr qoobayda, iyo qayb maqaaxiya iyo makhaayada ah. Intaasoo qaybood bay isugu jiraan. Waxaan u duceynaynaa walaalihii sadaqada la baxay, ilaahay sadaqadooda ha u aqbalo, sadaqa barakasan allah ka dhigo. Gaar ahaan gabar walaasheena oo Norway joogta oo Leyla la dhaho, oo ilma wiil ka xanuunsan yahay, wiilkeeda allah u caafiyo, ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad taama allah siiyo, ilaahay cudurka ka qaado, cudurka caafimaad allah ugu bedelo. Leyla waa u duceynaa iyo dad kala mid ah oo ilma ka xanuunsan yihiin ama iyagu xanuunsan. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.